jedan mesaj bi absurdovada wahidon lidah lisa in bramishkan uksub bin ya waisi an leyashi sahib kamira sahibada mulhidinta ama awan ta dad kale yiraahdo indaba awan erigaas awan waa laqab sateen aad ka maxana ka salaakin priyo hore ama ka hanaad jir laakin hadduu qaar badan ka bidda la soo qabsanayaan waana good for you ku fiican yahay in xumaaniga ma ahan een awan waxa yaa qof kasta oo wuxuu maaha sheegay ana cadeyn kareen sida barnaamijkan oo aad dadso een aad ku dhigaysan doontaan tunigan caawa oo aan ku wareysanayo saaxiib mulxida een codanka duubay wuxuu ii sheegay inuusan macnaha raali ka ahayn inuu wareysiga oo codkiisa la maqlayo inaan soo gudbiyo usan taas raali ka ahayn laakiin waxaan ku yidhi codkaaga bedelo raali ma ka taha markaas aan soo gudbiyo marka wuxuu yii codka bedel kadib aniga ii soo dir markaas haddii aan ku qanco waad soo gelin doontaa haddii aan kuu fasaxo markaas oo ficlanna sidii baan sameeyey codka markay aan aan sameeyey baan u diray uu soo arkay kadibna wuxuu dhahay waa isticmaali kartaa aad buu ugu mahadsan yahay bal aan waxaan usoo gudbiyay barnaamijka bal isweydiinaya marka barnaamijka waxaan usoo gudbiyay baa waxay tahay sorry bal inaad jawaabihii uu waayey aad qaar ka mid aad ka caawisan haddaba barnaamijka hadalka aan ku dheerayna aan idin kala baxo horeysiga ma garanaya hadda waxaan ku dhaho macnaha taasi ay kugu xun tahay balse ma garanaya dadda waxaanu bal ii sheegaa
wixii kasoo haray caalamkoo dhan aan alla ka ahayn, inta kale waa makhluuq.